wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaynax ayaa xilka ka qaaday xogeyihii fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa Cali Xasan Xawaale. Xilka qaadistan ayaa timid khilaaf xoogan u dhexeeyay maayorka caasimadda Hargeysa iyo xogeyihii xilka laga qaaday. Intaa ka bacdina warbaahinta ayaa wax ka weydiisay xilka qaadista lagu sameeyay xogeyahaasi, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: laakiin anigu waxaan u arkaa in isbeddelkan iminka lagu sameeyey ama lagu sameeyey xogeynimada laga qaaday in sifaha sharciga waafaqsanee laga qaaday. Sababtu waxa weeye, xogeyuhu waa wakiilkii wasaaradda arrimaha gudaha, waa waxa weeye check and balance dowladaha hoose iyo dowladda dhexe meeshay ku kulmaan ama kulansiisa. Runtii waa maqlaysin in muddaaba inaan ka hadlay saxaafadda iskamaan doonan kamanaan hadal saxaafadda oo wax dee, laakiin dee wixii igu kalifaya jiray riboodo badan ayaan ka qoray oo hantidii dadka oo la luusanayo lagu tagrifalayo, waan diiday inay saxaaxayga ku baxdaa aniga, maadaama dee waxa weeye saxaaxa mas-uuliyad ta alla iyo ta ummaddu bay saarantay. Waxaanad waxba dee u qaadan oo aanad garanaysaa, aanad waxba ka ogeyn oo wax ummadeeda anigoo mustaqbalkayga aakhiriya adduunba eegaya ayaan diiday. Horta waa soo bandhigay markii saxaaxyada lagala quustay, hantida ummadda ayaa neelnay lagala quustay, ee wasaaraddaydiina ribootkaan u gudbiyey. Weli ilaa hadda wasaaraddaydii su-aal igamay qaadin, waxaan u gudbiyey. Waxaan ma jiraan ma jiraan inay jiraan iyo kale xitaa may hubin. Dee markaas sababtaasaan u leeyahay, xulka xilku dee waa meerta, waa laga qaadi karaa qofka. Laakiin sababtaasaa aan u leeyahay waa sharci darro. Qof hadduu qayliyo uu ilaahda dee warka inta libaax baa ku jira balkaale eega, dee in lala arko weeye ila waxba loo dire. Haddii si aan waxba laga qaadin loo la caburiyo, marka dabal maxaad u hadlaysaa xilkaa laga qaaday? Dee waxaan u arkaa sharci darro, waana qodob ka hor imanaya runtii sarayntii sharciga iyo la dagaalankii musuqmaasuqa. Anoo xukuumaddan oo xukuumad cusuba mar walba garab taagan oo la shaqeynaya oo ay tahay xukuumaddii aan soo doortay, waxaana ka soo dhisay. Haddana dee wasaaraddaasi iminka waxay image ka bixisay, yacnihii imaj qaldan ka bixisay arrimihii xisbigu ama xukuumaddan hadda joogta ay ku oleynaysay, xukuumaddeedu ku oleynaysay ee ahaa in sharcigu sarreeyo, musuqmaasuqa lala dagaalamo. Intaasaan ka odhanayaa xilwareejinta. Xogeyaha loo magacaabay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa lagu magacaabaa Axmed Yuunis Aadan Juxa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.